dhageystow ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka ku soo dhawaada warka fiidnimada calaamada media fadlan hadaan ugu cusubtay subscribe sar gombelka furta warkii ugu dambeeyay waa fiidnimada jumcaha qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo fariin cusub soo saaray kadib go'aanka midowga Afrika isla markaasina sheegay in dalka laga badbaadiyo fila Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo sidoo kale ah gudoomiyaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa si weyn u soo dhaweeyay baaqi midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya isagoona ka digay talaabooyinka qalafsan ee dawladda waqtigeedu dhamaatay ay qaadayso Sheikh Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halis ah isla markaasina ay tahay in laga badbaadiyo inta uusan god mugdi ah ku dhicin halka gaarista xiisadda siyaasadeed ee dalka oo ka sii dartay iyo markii uu golaha shacabka meel mariyay muddo kordhin sharci darro ahi Sheikh Shariif ayaa yiri waxaan codkayga ku biirinayaa taageerada baaqa golaha amniga ee qaramada midoobay kan golaha midowga Afrika iyo baaqyada isxigxiga ee saaxiibada Soomaaliya ee caalamka oo ay si wadajir ay ugu cambaarayeen muddo kordhinta sharci darrada ahi oo in yar oo ka mid ahay golaha shacabka ay sifo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka u go'aamiyeen sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyay in Soomaaliya aysan qaadi karin xil kordhin oo ay tahay in heshiiskii September 2020 uu yahay dariiqa kaliya ee looga badbaadin karo dalka inuu galo fawdo iyo amni darro caqabad ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka ayuu yiri waxa uu ka digay in madaxda waqtigooda dhamaaday ay dhagaha ka furaystaan baaqyada beesha caalamka kuwaasi oo looga baaqsanayo qalalaasa siyaasadeed oo dalka ka dhacda isla markaasina aan la aqbali karin in la dumiyo dowladnimada aan cagaha badan ku taagnayn ee meesha fog laga keenay waxaan ugu baaqayaa madaxda xilligoodu dhamaaday iyo maamul goboleedyada sida indhala'aanta ahi u taageersan iyagoo la tashan dadka ay matalaan inay ka fiirsadaan tallaabooyinka oo ay qaadayaan waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo laabtaan miiska wada hadalka oo ay tahay in doorasho la aado sida ugu dhaqsaha badan ayuu yiri Sheikh Shariif Sheikh Ahmed dalkan dowladnimadiisa jilicsan meel fog baa laga keenay oo waqti xoolo iyo nafba loo huray sida awgeed marnaba lama aqbali doono ficilada aan mas-uuliyadda lahayn ee ay wadaan koox yar oo kursi jacayl uu madax maray ayuu yiri ugu dambeyntii Sheikh Shariif Sheikh Ahmed digniintaasi waxay si toos ugu socotaa madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ilaa iminka isku dhajinaya kursiga dhinaca kale roobla oo soo saaray amarro degdeg ah kadib kulan uu ku qabtay magaalada muqdisho ra'iisul wasaaraha xilka sii hayay maxamed xuseen roble ayaa gudoomiyay shirka amniga caasimadda ayaa faray hay'adaha ammaanka in la dardargeliyo sugudda amniga xilliga lagu jiro bisha barakeysan ee ramadaan roble ayaa ka dhageystay hay'adaha ammaanka warbixino ku saabsan xaaladaha guud ee amniga caasimadda iyo sidii looga hortagi lahaa dhagarta kooxaha argagixisada iyo kuwa cadowga shirqoolada u maleegayaan shacabka soomaaliyeed sida uu yiri qoraalka soo baxay xafiiska roble ayaa sidoo kale lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha uu faray wasaaradda amniga in tallaabo degdeg ah laga qaado sharcigana la horkeeno dadkii ka dambeeyay shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha aadan cadde garoonka ayaa waxaa isku dagaalay ciidamo ka tirsan nisa iyo shaqaalaha hay'adaha socdaalka marka shaqaalaha ay diideen in garoonka la soo geliyo dad ajaanib ahi oo nisa ay doonaysay inay soo marsiiso iyada oo aanu marin nidaamka sharciga ah ee qof kasta in la baaro roble ayaa sheegay in dhacdadaasi ay muuqaal aan wanaagsanayn ka bixinayso dalka isagoo ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in aan la buunbuunin dhacdooyinka waxa uu dhimaya muuqaalka dalka sida uu yiri kulanka ayaa intii uu socday waxa uu roble kormeeray qaybaha gurmadka degdega ahi ee booliiska isagoo ku ammaanay hay-adaha amniga dadaalkooda ku qoto macaawinta bulshada wuxuuna ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in lala shaqeeyo ciidanka ammaanka qaranka dhinaca kale ciidanka booliiska maamulka hirshabeelle ayaa soo saaray amarro cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada johor ee caasimadda maamulka hirshabeelle oo bilihii ugu dambeeyey ka dhacayeen falal amni darro ahi taliyaha ciidanka booliiska hirshabeelle korneyl xasan dhicisow xasan ayaa sheegay in magaalada johor laga mamnuucay in lagu dhex qaato hub ciddii lagu arkana sharciga la marsiin doono waxa uu sheegay in hubka sharci darrada ahi uu halis ku yahay ammaanka caasimadda hirshabeelle isla markaasina askarta dowladda looga baahan yahay in cid walba ay tagto goobta ay ka howlgalaan waxa uu tilmaamay in magaalada lagu arkay askar badan oo hub sharci darro ahay ku dhex wadata isla markaasina aan la aqoon baraha ciidan ee ay ka tirsan yihiin taliyaha waxa kale uu tilmaamay in howlgallo ballaaran ay ka fulin doonaan caasimadda hirshabeelle johar fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya mareykanka oo ku tilmaamay farmaajo inuu ka khatar badan yahay al-shabaab muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo waxa uu ka khatar badan yahay al-shabaab ayay yiraahdeen jabuuti oo jawaab culus siisay fila soomaaliya taliska ciidamada mareykanka ee afrikom ayaa sheegay in caqabada ugu weyn soomaaliya ee iminka aysan ahayn al-shabaab balse ay tahay muddo kororsiga madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo iyo golaha shacabka loo sameeyey
Al-Shabaab ma ahan walaaca ugu weyn ee iminka Soomaaliya, balse waa qaska siyaasadeed ee ka dhex jira dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedida dalka. Muddo kororsiga madaxweynaha waa caqabadeena ugu weyn sidaasi ayay ila tahay iminka, ayuu yiri taliyaha Africom General Stephen oo warbixin siiyay guddiga adeega ciidamada ee aqalka senatorka dalkaasi Mareykanka. Senator Jack Reed oo ah guddoomiyaha guddiga ciidamada ayaa isna kulanka ku yiri tallaabadani muddo kororsiga waxay si toos ah u waxyeelaynaysaa hormarkii laga sameeyay hannaanka dimuqraadiyadda iyo isbeddelada hay'adaha dawladda waxayna halis gelin kartaa taageerada caalamiga ahi. Waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa horey u diiday muddo kororsiga waxayna ku hanjabtay tallaabooyinka dhan ahay kuwa ku lugta leh in ay muddo kororsi sameeyaan oo ay ka mid yihiin cunaqabatayn culus. Dhinaca kale, General Stephen ayaa senatorka u sheegay in go'aankii uu maamulka Trump ciidamada uga saaray Soomaaliya uu abuuray caqabad cusub oo la xiriirta dagaalka ka dhanka ahi Al-Shabaab. Shaki kuma jiro in ka bixitaanka ciidamada Soomaaliya ay soo kordhisay caqabado iyo halis cusub, ayuu yiri Mr. Stephen. Taliyaha Africom Stephen ayaa sheegay in ciidamo yar oo gaaraya ilaa 100 askari ay iminka ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shaqadooda ay la xiriirto safarada Mareykanka ee Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray inuu xog ka siinayo xogayaha gaashaandhigga mustaqbalka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya, iyada oo hadda ay socoto dib u eegis lagu sameynayo. Taasi uu amray madaxweynaha iminka talada haya Mareykanka markii uu xukunka kala wareegay madaxweynihii hore ee Donald Trump. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka iminka waxa ay taagan yihiin muddo kororsiga waxay ka halis badan tahay ururka Al-Shabaab ee dadka si toos ah u gowraca. Dhinaca kale, Jabuuti oo jawaab culus ka bixisa hadalladii ka soo yeeray wasiir Dube fila Soomaaliyana u soo dhiibtay, dawladda Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeyntii shalay ugu timid dawladda federaalka ee ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa ku eedeeyay Jabuuti iyo Kenya inay isku dayeen inay farageliyaan go'aanadii Midowga Afrika ee arrimaha Soomaaliya, isaga oo sheegay inay wadeen olole diblomaasiyadeed oo ay kaga dhaadhicinayaan golaha nabadda iyo ammaanka Midowga Afrika soo jeedin qodobo ay rabeen in lagu daro qoraalka xalay ka soo baxay halkaasi. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Jabuuti Ilyas Muuse ayaa sheegay inay aad uga niyad jabeen ugana xun yihiin in wasiirka tirsan dawladda Soomaaliya uu mar kale ku celinayo eedeymo iyo tuhun been abuur ahi in Jabuuti ay ajanda ka leedahay xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Aan si aad ah u caddeeyo, Jabuuti uma qalanto hadalladani oo kale in Jabuuti lagu eedeeyo inay faragelinayso arrimaha Soomaaliya oo ay dhinac la jirto waa mid aan wax macno ah lahayn oo waxyeelaynaysa qiyaamkeena ku aadan nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, ayuu yiri Ilyas. Aad ayaa u qiimeynaynaa waxa ay Soomaaliya noo fashay, sidaa daraaddeed ma samayn karno wax ka yar waa taas sababtoo ay wiilashayna ugu dhimanayaan dib u curashada Soomaaliya, ayuu yiri. Jabuuti ayaa waxay ciidamo ka tirsan AMISOM ka joogan Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dawladda Soomaaliya ayaa siyaasad cadaawad leh kula dhaqmaysa Jabuuti tan iyo markii ay saaxiibeen madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo iyo kali taliyaha weyn ee dalkaasi Eritrea Afwerki oo ciidankiisa ay xoog ku haystaan dhul ay leedahay walaalaheen dalkaasi Jabuuti. Farmaajo ayaa iminka ka doorbiday walaalaha Jabuuti inuu si dhow ula saaxiibo dalkaasi Eritrea iyo Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, Farmaajo albaabadii waa ay ka soo wada xirmeen, xaalka waa ku xun yahay. Maanta Mareykan ama Afrikom waxa ay taagan yihiin muddo kororsiga waxa uu ka halis badan yahay ururka Al-Shabaab ee qof kastoo bini'aadan ahay qoorta ka gooya. Alan sida media ugu ima warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah, fadlan nala joog oo subscribe saar channel keena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.